برامج كي بطلة كأسات محمد ولا كذا تعلمين خاتم خاتم إني من اللي جري هذا مسعيد هرتيل محمدو توتال ويكبر حين قيمة واتهي وحن شغله هاي وح صباح هي خلافات ك يأرمها السعودة إن أي كل كليهين سومالي لان هو أي فريق لينكو هيان بطلان سدي هوري لوجو أدينا بطلان بين فريق لينكو سمايسي نعا سومالي لان marka ma jirta faragelinka iimaaniisa Soomaaliland oo Puntland isimadu baaqi ay soo saareen muxuu aha maxamedo isimadu baaqi ay soo saareen waluu kala qaybsiga tusaalanku siinaya isimadi maxamedo guud marka laga hadlayo isimada Puntland maxamedo waa reeray matala tusaale boqor isimadu guud maxamedo isinki guud ee Nugaal meesha la yiraahdo maxamedo wa Ciise maxamed badaga kama soo qayb gala shirkaasi isinki guud ee maxamedo mudug ama boqorki budug waxaan isla kama soo qayb galin sana kama soo qayb galin oo barahoor sidii laga hadlay kama soo qayb galin nimanka loo rajeyn ul baahanta kama soo qayb galin sidii harti kama soo qayb galin labadii gobol ee Ciidane ee ah Nugaal iyo Bari ayaa imika Nugaal hadda xaqtar ku jirtaa iyo Ciidane mudug bay mudug maxamed oo qorsho dheer ba mudug maxamed oo ka dhax muuqda mudug waxa la raaciyay magacan title kan mudug waxa la raaciyay gal mudug baa la raaciyay heshiiskaasna waxa saxiixay gacantisa ku saxiixay abdulwali gaas baa saxiixay laakiin in fara badan oo bulshada Puntland maxamedu marka ma waxaad aaminsan tahay Puntland hadda inay laba gobolta ha anuu ma aaminsan waqti sidee tahay maxamed kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka qaybtan oo aan uga hadli doono arrimaha la xiriira xaaladda ka taagan Puntland iyo ismada go'aankii ka soo baxay iyo waliba siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo go'aanka ay qaateen iyo sharciyada arintan ay ku fadhiiso barnaamijku waxa falanqeynaya Sayid Maxamed Cali oo alaabaad uga barateen inuu barnaamijkan falanqeeyo Sayid Maxamed Sadu waa mahadsantay Maxamed waa dhawayna aad ayaan kaga mahadcelinayaa maxaa ka socda Puntland Maxamed oo marto ugu horeyn horta waxaan halka kan aan aad iyo aad aan uga xumahay olaad soo cusboonaysatay ee ka dhacday qabuuli oo ka tirsan degmada Jariiban taasoo weliba laba qolo isku jifa ah oo weliba aan majeerteen ahayn oo Maxamuud Saleemaan aan ahayn ee Cumar Maxamuud Maxamedow ee halkaasi ay ku dhex martay ama ay diyaar u yihiin imikana isku laayaanba waxaan hambalyo ay bogaadeen u diray culimada iyo waxgaradka ka soo jeeda jifadaasi Maxamedow taasi waxay ku tusaysaa Maxamedow wadada ay cagta saartay maanta maamul goboleedkii Puntland oo muddo fara badan maxamed oo nabad iyo caanamaal kusoo noolaa marka waxyaabahaas taas horta aad iyo aad baan uga xumahay inay maanta qoys qura ay dhex marto maxamed oo qolaad yaa ka dambeeya arrintaas arrintaasi maxamed oo marka waa arrin imanaysa oo mucaaradka iyo muxaafadka haddii aan maxamed u gundad dego waxa Puntland maanta ka socda waxa weeye maxamed oo saan soconnaba Puntland imika cabsi badan baa laga qabaa in uu dagaal dhex maro halkaasi ilaahayse waxaan ka baryayaa inaanu meesha colaad keenin meeshaas dadku nabad ay u maxay tahay sababta looga cabsanayo inay colaad ka dhacdo sababta maxamed oo ifafaalaha ama saxan saxada colaad maanta Puntland uga soo wareysa waxa weeyaan maxamed oo la dareemi karo waxa weeyaan waa qolada mucaaradka ah iyo maamulka uu hoggaaminayo madaxweyne Deney waxyaabaha la isku haystana waxa weeyaan doorasho ma dhacaysa iyo ma dhacayso sida aan maxamed la soconno sanadkii hore dhammaantii bishan 20-kii bishii May waxaa ka hirgashay goboladii ama maamuladii degmooyinkii Puntland dhammaantoodba wixii la oran jiray soo doorashada degmooyinka la soo doorashay intaana doorashada uu gaaray dagaaladan aad sheegtay inay soo cusboonaadeen ee qaybo ka mid ah Puntland ay ka soo cusboonaadeen yaa ka dambeeyay waxay maxamed yaa dagaalamay waxa dagaalamay waa jifi qura maxamed waxaan reer lagama hadlaayo waxaan waxa weeyaan baxash maxamed waatan ka hadlay cudurka Soomaalida ku dhacay ee kansarka maxamed ee qabyaalada ah meel kuma istaagayo haday shala daaro dhahayd haday darar daad haday shala daaro dhahayd haday harti ahayd haday Cumar Maxamuud haday Maxamuud Saleemaan ahayd maanta Cumar Maxamuud iyo baash dhexsan maxamed maraysa qabuurada dagaal ka dhacay maxamed waa laba qoys oo walaala ah oo Cumar Maxamuud yaa ka dambeeya waxa ka dambeeya maxamed oo dabad u galeysa waxa weeyaan mucaaradka iyo muxaafadka maamul goboleedka Puntland mucaaradka waxa inta badan maxamed uu furinaya oo colaadaha iyo dhibaatooyinkan waxa weeyaan waxay u tusayaan dawladda u tusayaan mid ku had gudubti xaqoodi waayay hay Cumar Maxamed haddii uu jeedada marka mucaaradka kale yahay arintaas maxamed ma dawladda qudhi maxamed haddii ku leedahay waayay dawladdi waxan mucaaradku waxay ka soo horjeedaan dawladda ka soo horjeeda maxamed dawladdu waxay ujeedadeedii qasdigeeda ahayd in lagu talaabsado wax la yiraahdo qof iyo cud Puntland ay u gudubto hanankaas marka mucaaradani waxay looga soo horjeeda qof iyo codka
سوى الله أوران كره محمد سين الله ما أوران كره وايد ده واحد دري هرت وقويس قرة محمد واحد دري وتشيفي هو صاد دري صح أما أولادنا إمك هورينا سوى تشيفي قرة لكن تشيفي ده واحد كده حمقرية لحديدة كلا قيب سنان جذه ده وكده بتقيم سنان مركي محمد وكلا قيب سنان تمادنا ده واحد ويان خير كي قولي سلا واستعمالية أنا سو جند ده حد محمد وبنت لاري وحيابها إمك كصعدة لقد قاعد إمك بنت لقصعدة قد رجس محمد وحاول القح معارض أه والله بحي إن يهين معارك الدولة ده وقاش شامبور وإصبح يستي أتمنى خوشي وعلى كسر الشيدان هندسها يهدف كم مدحوين سعيدني ودولة المستقبل كإنه بنت لاري وجرته دولة عض مع مقاولات عض يقف كيسة سي أي بريتو كارك أي دقة يان دولة الصوماليين حسنا شيخنا إمك أوضه أي أنقطه ديمقراطية لو قد بقى لقى قد بقى لقى حيامه لقى جورا وحلوية قانو بيلها محمدو وأنا وفور ما يبيلها كل يوم إمك بنتلان محمدو وحير بس بس كله غير بس كله مرخور الدارو بمحمد واحد أنت هاي الدارو بيهد إن لقدر ديو للكسر دي نملة أورنش محمد وترند الدارو اللي جرى هذو وإلا الدولة دي عبد الله يوسف دولة دي عبد موسى دولة دي فرول لما أنتوا بمحمد وكرسي البرلمان كله دايم ما دام الله ربي إن ماشي كوضع مقدان حبنيه الدارو كوضع مقدان والله طورة والله قصار ماشي وحكوا صبيرك خلنتوا دقاتي ولوري حرتي نما ورسن قليل اللي جرى هذو يوم شرتين محمدون أو يوم حرتي لسكول لسكول جرى هذو أي ورسن قليل اللي جرى هذو كرسي خلاصيه وتي أن أوجي وحي كذا عين محمدون أنا سوق جد دقم مكان سعيدني هندسة ومان توضع يهدف كان ووضع إيه مع ملقولات كبنتنا محمدو وحدوني إن لقى جور بيرها با ولو جور مع ملقولات قف كستعد كيسكو صباحي وأنا هنان قروح بدن وأنا ميدا أنا كتاجر سريع كل محمدو وأيو مرة بمحمد بير لقمة شريو بير مرة بهير لقمة شريو تاسوا متى كأنت على عدد الصومالي دو لكن كيف لكن اسمه دي بدلان واي شرين إيه. kulan ay yeesheen go'aamo ay soo saareen waxa ay soo saareen xilliga doorashada ay taa inay dhacdo iyo aragtidooda iyo waxa ay ku talinayaan taas maxamed oo aan dib ugu taariikhda dib ugu jiray qaliye maxamed oo markii la aasaasay buntulaan maxamed oo dibadda loo taageeyay ee madaxweyne abdullah yusuf markii uu horeeyay maxamed oo dibadda uu taageeyay waxa la soo qorsheeyay marjac loo noqonayo marjac ay u noqonayso dawladda buntulaan waxa weeyaan isimada hadii khilaaf yimaado hadii la isfahmi waayo waxa loo noqonayaa waa marj loo gadhiga isimada maamulkii farole madaxweyne farole ku taada qabtay Puntland waa laga saaray meesha sidee loo saaray waxa looga saaray waxa la waxa loo guurayaa hayaan baa loo noqonayaa waxa loo guurayaa dawlad been u guureyna la yiraahdo maamul goboleed la yiraahdo Puntland been u guureyna dhaqan iyo dawladda maxamed oo isbagalaan taasoo wiliiba aan ka dhamaanin Puntland aysan u guurinin oo laga madax bannaanin dhaqankii ayaa dhaqada laga saaray isimadii محمد وتاريخ تبرك وجوه الرئيسي اسمه بنت لا أي كلا قيب سمان يكون كلا قيب سمان أربعة هذا ليش تا أي كلا قيب سمان وحكوا قيب سمان اسمه دو هو كسهور شيء دو أن كان اسمه ها هي هذا هي قبان وحي قبان وكسهور شيء وحكوا تسيس محمد ما شيء كذا هذا يقول له هاد اسمه دو باقي أي صوص عارين محوها محمد اسمه دو باقي أي صوص عارين ولو كلا قيب سيا تصالح كسينيا اسمه دي محمد وجود بركة لقى حلا يوم اسمه دي بنت لا محمد وحيرين مثلا تصالح بقول اسمه دي جود محمد اسمك جود النجال ليش اللي يرى محمد وعيسى محمد بدجا كما سوق قبل الشركة عسين اسمك جود محمد ومدق أما بقول كي مدق محمد اسمه كما سوق قبل قليل سنة كما سوق قبل قليل وبنا هو رسم قبل لقى حلا يوم كما سوق قبل قليل نمك الأورنجر البحنت كما سوق قبل قليل سعيد حرت كما سوق قبل قليل اسمه ده أصعدن محمد وبنت لا مركي هو وها مرجعوها كما سوق يبقرين شركة أي حد كل يحتجن أما أي قلين باقي سو صارين إذا بدأ معنتا تصبر كأو حيكون موجنا إسا وننا عاد وصارين محمد وعلى قرين كريم قال قيب سلان تبحسن أي كل حد عاد إسم هذه بنت لان أمرك أور إسا أي دعضة تانا وحكيني وحوين معارض وكوري ما نيه هندي سهم مدحوينه سي مركا اللو قال قيب سلان مركا موحد آمي سنتهاي مدحوين السعيد دني إنو كس حسنيا هاي inuu yiraahdo doorasho qof yocda budlaan xilliga ka qabanaya oo waxaad aaminsan tahay in budlaan xilligan ay ka dhici karto doorasho qof yocda sida mustaqbalka maxamuud markii hore talada iyo go'aanka budlaan waa waxay ahayd inaan lagu dhex jirinin waxa loo yaqaano reernimada iyo xafadaha in laga dhex baxo waxaana tuugtaan ku sheegay
madaxweyne farole ayaa joojiyay wixii la oran jiray isimadu inay ku dhexmilmaan dawladda iyo hadanka maamulka ee in loo gudbo qof iyo cod loo gudbo marka madaxweydaray ku saxsay misoo ku qaldanya madaxweydaray uu ku saxsay madaxweyne saciidaray maxamedu marka xaqiiqda iyo dhabta aan la iska indhatiraynin uu ku saxsan yahay in laga guuro beelaha oo loo guuro loo hayaamo maamul goboleed madax bannaan oo qof kasta codkiisa uu iska dhex arkayo maanta ma jirto maxamedu nin baad meel tagay dad buu iska soo xiranayalaakiin halkee ka dhacaysaa doorashada uu qabanayo madaxweyne saciidani maadaama la ogsoon yahay in deegaanadii qaar gacantooda ay ka maqan yihiin oo ay dhaheen maamul gooni ayaa nahay oo xildhibaanana ay ku leeyihiin puntland deegaanada qaarna laga soo horjeedo oo la diidan yahay in doorasho qof iyo cod ah sanadkan doorashada lagu galo maxamed oo inta aanan u gedin taasi horta waxaan dib ugu noqonaya madaxweyne daney iyo hayaankiisa uu doonayo in uu puntland uu ku gaaro uu ku socdo sida ifafaalo imaka socdo oo weliba adduunyadan ay ku raacsata waxa weeye inuu u guuro waayo soomaaliya maxamed waa laga rarayaa reernimadani qabiiladan waa laga ray mudi ugu dhacday aan dib kusoo noqon karaa madaxweyne puntland madaxweynaha puntland maamul goboleedka puntland saciid daney kala qaybsanaan badanba imika ka taagan puntland ka tagan maxamedu gacmo waaweyn iyo xoog waaweyn oo puntland kamid aha maanta maxamedo kama muuqdaan xataa isimada kama muuqdaan oo shirka kama muuqdaan saciid daney maamul goboleedkiisii xataa maxamed wuu kala dhantaalan yahay imika iyo barnaamijkii puntland ku aasaartay maxamedo waa la kala dhantaalmayn khaatumo niman la yidhaahdo ama saciid hartida maxamedo total way ka baxeen way cadaysteen warkooda inay dowladda soomaaliyeed hoos tegayaan saciid daney taasna dowladda soomaaliyeedna way aqoonsa dowlad ahaanba nidaam ahaan bay aqoonsatay laakiin nidaamkii gobolada maamulka maxamedo maah laakiin nidaam ahaan kumeel gaara way aqoonsatay taana saciid daney waxay ku tahay lafdhabar weyn lafdhabar jab weyn bay ku tahay oo taas way ka baxday ta labadii gobol xataa maxamedo labadii gobol ee saciid daney ee ahaa nugaal iyo bari ayaa iminka nugaal xataa khatar ku jirtaa iyomudug maya mudug maxamedo qorsho dheer baa mudug maxamedo ka dhex muuqda oon insha allah barnaamijka ka hadlayna maxamedo mudug waxaa ka dhex muuqda maxamedo oo saciid daney og yahay maxamed oo farwale ogyahay maxamed raggana waad og yihiin cabdiweligaas markuu madaxweynaha ka ahaa iyo dokumentigii sirta ahay maxamed aho ee baxay ee ku saabsanaa mudug in la raaciyo galguduud oo la yidhaahda gal mudug iminka mudug gobol kaliya maxamedo marka puntland loo eego maxamedo waa qeyb kamid ah mudug waxaa la raaciyay magacan titalka mudug waxaa la raaciyay gal mudug baa la raaciyay heshiiskaasna waxaa saxiixay gacantiisa ku saxiixay cabdiweligaas baa saxiixay laakiin in fara badan oo bulshada puntland maxamedo ma oga heshiiskaasi waa dokumentiyada sirta maxamedo waxaa jeclaan lahaa barnaamijka dambe inaa arrintaa kaga hadalno marka farole iminka saciid daney maxamedo dhibaatadii xoogga maanta waxaa ku haya kala qaybsanaanta isimada number one kala qaybsanaantii maamul goboleedyadii isaga hoos imaanayay ee haddii noqon lahayd maxamedo nugaal haddii noqon lahayd haddii noqon lahayd maxamedo khaatimo noqon lahayd haddii noqon lahayd maxamedo mudug noqon lahayd kala qaybsanaanta marka halkaas labadii gobolba xataa maxamedo shirka ku jiraanba oo nugaal isinkii guud ee nugaal maxamedo shirka kama soo qayb galin marka hadday bari keliya haddii noqoto marka hadde halkaa waxaa jaaris weyn ka helaya dowladda soomaaliya iyo xasan sheekh waa tahay marka ma waxaad aaminsan tahay puntland hadda inay laba gobol tahay anigu ma aaminsan waa siday tahay maxamedo puntland gobolada imika saciid daney horta mudug meesha la yidhaahdo mudug waa lagu kala qaybsanyay maxamedo sideeda waa lagu kala qaybsanyay ereygii mudug ahaa inuu halkan soo raaca maxamedo lama raacina gal guduud baa la raaciyay wuuna og yahay ninka la yidhaha cabdiweligaasi shiishka dastuurka puntland waxaa ku qoran in may waxaa ku qoran haaf baa ku qoran dastuurka puntland waxaa ku qoran in ay mudug haaf leeyihiin astaanta mudugna aysan qaadanin oo haddii oran lahaayeen mudug gobolka mudug oranay ma qaadan karaan mudug olreedi wax astaan sumad looga dhigay markuu madaxweyne xasan sheekh sameynay maamul goboleeda isagaa sameeyey sumad maxamedo isagaa sameeyey heshiiskana waxaa lala galay oo toos loola galay cabdiweligaas cabdiweligaas baana saxiixay magacan iyo astaanta mudug inay qaataan gal mudug waayo galmudug markaa dhuusmarreeba qura jirtay galguduud qura jirtay galguduud marka waa inay kab heshaa maamul goboleed heshaa la yidhaahdo mudug la yidhah waa inay heshaa waa gal mudug bay isku raacday sida hir shabeey loo kale maxamedo waa tahay marka marka iminka gaalkacyo waa kala qabsanwaa ka hadli doonaa gobolka waa lakala qeybiy waa tahay waxaan jeclahay waxaa soo baxaya khilaafaadka iyo arrimaha socda in ay ku lug leeyihiin somalilan oo ay farigelin ku hayaan puntland sidii horey loogu eedeynaya puntlandba inay farigelin ugu samaysay dhinaca somalilan
مركا ما جرت فرقلينك إيمانيس السومالي لان أو بودلان الوحيد هندسي محمد سعيدان إيه إن أي قبل كان لسكو هايستي إيه تاريخ دو قرانت إن لسكو هايستي إنو أسوغا عنقلو قبل كان صولو يقان محمد أما خاتمو بان ده إنو أسوغا عنقلو سعيدان إيه وكو هنقوب مدفر بادان سعيدان إيه وحو دوني أمكو أنتو عايز بودلان إن أي داد كاسي دارشو يديك ليهين ما دام إدارشو يديك ليهين سومالي لان أي ترسانيس إنا يتحايد حدود كودي يمامو إيه كمية ترسان يسوم ماشي خلاف قطعنا سعيد جنا يسومال نسكون عين ما أنت لما أوران كرا سومال لبسوف رجلي سلام أوران كرا خاتم إيه جا جوري أو جوري مقدسة إيه جا أو جوري مامو كودي الكاجيم فرجلي أنت مركز سومالي لأن ما أنت أكو هاي لكن حيا بعض أو أذينا يوحى كمية إن الدنيا إن هالكاس على هذا كذا عن إن السكور كين بيله الدجن فرجلي إنه عسى يلقو أذينا يا واحد محمد إلا إمك واحد ما هي إنه سومالي لا ويلي كم التناسلين سيدا أنا إذا عدها محمد راديو كارك إنه سومالي لا ويلي كم التناسلين إن أي صول كسر علي سج عنتي سومالي لا بنت لعن قد يد محمد ويلي كم قوسا إن أي كسر علي صول جا عنتي بنتنا كسر علي صو وأي حملة كل يجيم بارلمان كل يوم دعين كل يوم كل يوم وقتم بنتي ما أمسنتهاي دور شقفي عد أحل كان إن كده عكر حديث فلان أو دور شدنا إن قط أنت دور شلو جوجلو قفي عد حديث أي دعوة ويس أو تاس هذا كي اسم ماذا مدحوينه وكهر يميت قانة كسو صارن دولته حديث أي دعوة ويس دور شقفي عد أه مدحوين الدنيا وكسو هرتشيس تو قانة كاسم ماذا ما هذا عكر والله محمد تصوت أنف والله فرتك جحي إمك كان عاد وعبسي قبوه وياه لمك كان كل الله ما يكرسك محمد أما معارك محافظ عن غداني ذن يمرت وأنا كمل محمد وحشعبي كل حياة تصوتها مدحوين بنت لان سعيدني ما رميسنتها إنه جاري حد وقت لصيغ سعيدني محمد وحيابه لو إمك الغوي سعيدني وحي وح كلام معه وحول وهاي ساه كرسي إنه مذكر السودانية حتى هادو كرسي صنشر محمد كرسي والله دورنا يا أوشاس ونقرية لكن الشعب قد يمنا يي على عدد سنسان دقيقة ما أنت كبح يا بطل محمد مثل لب هي ماهن أنت وحنك كسو جب جبين وحنك أنك كبح يا سعيدني وحلوه هيستو كل جن يمن معارض محمد كل جن وفرصة إياه وحسين ويا محمد إياه قلنا ما دونا يا بطل إن أي أوجد بتوقف يعد إن أي دوت وحدونا يا حبك دق أنك ها غير كسكس ونقرية سوون ونقرية سوون ونقرية دوني محمد هدي ده عد كته بطل هدي ده عد كين محمد وشريتان كبطل سعيدني تانس وقت هسيان هلو قد بقفي عد كيس أو هلا قبح وحن اللي يري هذا خيرها يقبل هذا هلا قبح وطيب هذه هذا يوم هذا علينا يا أخوي سيد محمد علي وبرامج كفلاقين يداو ذيال برامج كان محمد صلى الله عليه وسلم سيدا ينبقلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.